هيدها حقوق ده ادمها الدوره ورد صحافه كو حريه ده هذا الكو هطلا سوين وحي اش او حيان سومايلان او خيلغان او سي خيلانايسا حبسي كو يال بريكا افريكا مدهر او وح بدن اسكو هوس جيرين مدهر بدن او اسكو دول نولاشه بلشدو لاسينتي وايه فر بدن او ربيتان كا دول مليون او روح لغا بين ابورتي وقتي دهر او سبالاي ايس سوور هماغ بينات ان جيرين ددكا لغو سبايي هاتن حالكا سومايلان وحو كدغيا مستمع حلي بن عيد لا او هويده او واغو بريي cadaaladda iyo sharciyada waxyaabaha sumadooda la raadinaya ayay ka mid yihiin sagaalka sanadood ee shakhsiyaadka ururka SNM wax maamulayeena waa sanadaha dadweynuhu kala gartay sax iyo khald sir iyo caad dankii la eegaba kan kaluu ka daran yahay waxaynu diirada saareynaa cadaaladda ciinka daaqday caburinta aan cidina ka nabadgelin xabsiyada la ciirciiray dad aan waxba galabsan maxkamadaha iyo xeerlaalinta dadkii ka dhigtay amaano la isu dhiibdhiibto kanna ii hay kana ii qabo koona sooxid warbixinteena waxaynu ku eegaynaa korneelada haatan talada haya tirada dadka ay xabiseen sababaha loo xidhiray qof iyo kooxba qaar xabsiyada ku dhex dhintay kuwa cid haysataba aan garanaynin waxaynu kaloo ku eegi doonaa dadweynaha dalka iyo walaalahood laga go'doomiye ee si guud iskood xabsi xuduud beenaada ugu jira iyo sida xaalkoodu yahay balsido kale waxaan isku barbar dhigi doonaa sareynta sharciga iyo sinaanta cadaaladda heerarka garsoorka ee Soomaaliya iyo dhinaca Soomaaliland waxaan kala barbar dhigaynaa xaalada shacabka Soomaaliland ku sugan yahay sida ay saalka u tahay in xilligi la doonayo cidii doontaaba ku xiran karto lagu xiri karo iyo bal Soomaaliya sida ay suurtagal u noqon karin cid kale iska daaya inay iska kaaxidhaan ama lagu xiro madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka inkastoo sareynta sharciga ee Muqdisho iyo heerka garsoorka warbaahinta ka jirta Soomaaliya indhaha ay ka lashaan sidoo kale warbaahinta Soomaalidu dadka ku go'doonsan Soomaaliland aanay dan iyo heelo toona kala hayn balse ay kaliya ilaashadaan dhaqaalaha ka soo gala shirkadaha ganacsiga ay dhexda u baahiyaan hase ahaatee xilligan Soomaaliland sawirkeeda waxa shacabku ku suureynaya inay tahay xabsi weyn oo saraakiisha haysata ay wali aqoonsi u raadsanayaan ruuxanka jira dabaylaha waqtigu wado ee laga ladi kari laayahay dayaanka darafyada tashaday jabhadaha kala shidaal qaadanaya ee aragtida guud ka midaysan iyo muuqaalka ugubka ay haatan ka jira Soomaaliland maaha warbixintani mid ay khusayso dib ayaynu se u eegi doonaa horta aan tirino intay korneeladu talada hayaan iyo tirada dadweynaha la xidhan aan ku bilaabay muddadii u dhaxaysay sanadkii 2017 bishii December ilaa sanadkan 2019 bishii May inta la xilxilay gabadhriyota baa lagu xiray qaran dumisnimo kadib Hargeysa laga masaafiriyay muddo ay xabsi ku jirtay wiil dhalinyaro ah oo lagu xiray madaxweyne Biixi ayaa local ku tilmaantay habla dhalinyaro ah oo wada socda ayaa lagu xiray midabka dharkooda oo buluug ahaa nina janiba oo madaxweynaha Soomaaliland ku tilmaamay caqabad soo baxday oo ka dhana xurriyadda hadalka ayaa xabsiga loo taxaabay saddex nin ayaa loo xiray daliil ay u soo jeediyeen dhiibista Ethiopia loo dhiibi jiray muwaadiniintii Soomaaliyeed ee jabaad diyoonale oday dhaqameed loo xiray baaq nabadeed oo u jeediyay beelo looga shakiyay in xukuumadda calaad ka dhaxurinaysay oo istilay macallin iyo wadaad xaafadeed looga shakiyay mucaaradad ayaa la xiray lacag adagna lagu xukumay wariye reer Burca ayaa loo xiray weydiinta uu mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan weydiiye lacag la muqsuqay ee dadweynuhu u soo jeedinaya oo dhaqameed xukuumadda ku dhaliilay kala qaybinta bulshada ayaa la xiray saddex bilood oo xukun la'aan kadibna xabsiga la iska siiday muwaadiniin telefishanka la soo fariistay in xukuumadu ka gaabisay horumarinta gobolka Sanaag iyo Saami qaybsiga ayaa la xilxilay muddo bil ah oo xukun la'aan kadibna la iska siiday qareen bartiisa Facebook aragtidiisa ku cabira ayaa la xiray gartiisana waxaa ka karnaqday maxkamad military machaati laystayaal magaalada Laascaanood ku soo bandhigay riwaayad naqdinaysa xaalada xukuumadda ayaa loo xiray inay Soomaaliland sumcad dilayaan wariye ayaa loo xabisay inuu bartiisa Facebook ku baahiyo qoraal gabadh reer gabiile ah ay qortay qoraalkaasi oo ka hadlaya hagardaamada iyo waxqabad la'aanta golayaasha deegaanka agwaan ayaa loo xiray maansa uu tiriyay xaaladda qalafsan ee xabsiyada Hargeysa ka jirta oo uu ka soo waramay xilli la xiray isla agwaan kale ayaa Hargeysa lagu xiray kadib kolku ka hadlay tacadiyada ciidamada booliska caruur aan aabe iyo hooyo mid la lahayn oo darbi jiif ayaa la xilxiray loona xukumay
كدب كولكا حرمها حكومة دهور تغين كان دالبادين إن لو دير نحو كان عصادة لو حري إنو نسر كالاح أو دورة دكاتر سوي ديستي دينو هروا ماهي كدب حبسيغ هرغيسا كودح غريو دي سببان لنقراني سركال معارض كاتر سان أيا حبسيغ ووچرا كاركت دوانان شاها قوانا مدحوين بيحقاتي كاسو كوكو دومين أيا مدحوينه تدوينها قبل كسناك حلدبان حسانة ديان عيدين كاقادين أو رير صولا أيا لو حري كدب كالكو لصف طي حسك اللحية اللباتن كتور كان السهور تيستي حسك سيديد يتبن كمي أو قط الماما إنو عيد قارة فرحد قليو أو يو ينصدح يصدن كاكوبان أو عصدين أوباد كودي مكفياش اللي في كهايستان اي عمل لعان تا ايو مامن حميدة كالتحريبين إن لغا لها والغلاصي دي لو صفر طامن لها ايا حبسي غلقو قرأ أو وليبا سوقية ده هرقي سعيدة مادو كردن كدهي تبان ايا كمي ده شقالها دولد ده أو شقدو دي مشاركو دي لغا جوجيه شير ايا لايك اي كولاك عين عرقتيها معارض كو كباهية براها بلشدة ويل دال يرا ايا لو حري غعان تي سو كو حري كول يرو لغا اللي في عالان كا قران كا صوماليا isla hargeysa wiilka loo dhalinyaraa ayaa xabsiga u galay xirashada dhar sports oo yara laga alifay calanka qaranka Soomaaliya isla magaalada hargeysa 17kii May 12 dhalinyaraa ayaa xilli saqdaxa guryahooda laga la baxay oo looga shakiyay abaabul ay abaabulayaan xirashada calanka Soomaaliya nin sarkaal ciidana oo sida ay wax u socdaan ka biyo diiday ayaa laga soo xiray magaalada Ceerka kaasoo 9 bilood xukun la'aan waqtigiisa ku qaatay xabsiga hooyooyinka cabanaya dhul madaxweyne biixii xoog kaga qaaday ayaa iyaga iyo hablahoodii ay dhaleenba xadhig bahdil iyo garaac isla isugu daray dhalinyaro reer Boorama ayaa xabsiga lagu guray kadib kolkii ay qabteen xus ay ku xusayaan geeridii aabayaashood oo SNM ku laysay magaalada Dila ee gobolka Awdal ciidamadaasi aabayaashood laayay ee SNM oo xilligaas uu watay madaxweynaha maanta Korneyl Muuse Biixii Cabdi wariyayaal reer Hargeysa ayaa la xirxiray qaar koodna jildil jabniin keenay loo geystay qaybo ka mid ah bulshada Hargeysa oo ubadkoodii daadadka roobku ka dhex qaateen magaalada Hargeysa ee 28 sanadood caasimadda ayaa xabsiga lagu guray kadib kolkii bulshadaasi dhexdooda ay ka soo doorteen maayar u adeega dawarle ku yaala magaalada Gabiley ayaa xabsiga isna loo taxaabay kadib kolkii uu gabdha yaryar oo reer Gabiley u tolay dar u eeg calanka qaranka Soomaaliyeed oo ay janteen kaasi ay ku ciide Cabdi Malik Muuse Oldon ayaa laga soo qafashay saqdhexe habeenimo magaalada Burco saxafi Samafale Oldon waxaa lagu haystaa ka hadalka nin reer Qoomuluud oo yimi Hargeysa booqday abaarta dugsiga la yiraahdo lagu sii dhexdaayay ardaydi loona muujiyay ardayda Soomaaliyeed ee halkaasii wax ka barata in ninkaasi reer Qoomuluud metela oo lagu magacaabo Kuuba inuu yahay role model lagu dayanayo kolka aynu ka nimaadno kiisaska intooda kale bal aynu isbarbardhigno sharaynta sharciga iyo hufnaanta garsoorka Muqdisho siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya xaligiisi iyo sidii maxkamadaha dawladda federaalka Soomaaliya ay ka yeeleen wariyihii qaraxyada iyo dhimashada ka hor sheegi jiray ciidamada booliska Soomaaliya iyo isbitaalada xaligiisi la xiray iyo garsoorku sidii uu ka yeelay dhankan kale xidhistii xildhibaan dhakool diidmadii baarlamaanka Soomaaliland laalistii maxkamadaha iyo sii haysiga madaxweyne Biixii xabiskii Afduubkii Burcee Oldon diidmadii maxkamadda eriskii garsoorihii diiday Afduubka Oldon kiis u samayntii madaxtooyada iyo garabsiga dugsiga Abaars kiisaska kolka bokas taba loo rogo waxaa muuqata dimuqraadiyad indhaha laga tuuray xorriyatul qowl afka laga xidhay cadaalad la xooray sharci laga tallaabsaday raali gelin qofeed iyo tacaddi cid aan waxba galabsan arrinta xiisaha leh ayaa ah muddo 2 sanadood wax ka yar hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda kuwa xorriyadda hadalka u dagaalama iyo ururada saxaafadda madaxa bannaan waxay Soomaaliland ka qoreen in ka badan 500 oo warbixinood kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xabsiga yar ee bariga Afrika ku yaalay dhexdiisa lagu dhugtamayo wax kasta oo caalamka mamnuuca ah haddana iyadoo ay sidaasi tahay waxa iyana xusideeda leh in mid ka mid ah waxqabadyada xukuumadda Korneyl Biixii isku ma jeertaan kuna faahanaan ay ku soo dareen in isla 300 oo jeer warbaahinta caalamku soo hadal qaaday Soomaaliland taasina ay tahay bay yiraahdeen guul laga gaadhay dhinaca geedi socodka ictiraafka isla 300 oo jeer iyo 200 ee kale oo lagu darayna waxa Soomaaliland lagu soo hadal qaaday ayaa ah xurriyadda hadalka iyo xuquuqda aadamaha ee dhexdeeda cunaha lagu hayo habdaqanada xilligan ee Soomaaliland ayaa ku soo idlaanaya xabsi dunida looga raadinayo aqoonsi iyo koox tiimbara u doon doonaysa xalaalaysiga wixii la xarimay.